weeye xukuumadda hadda ama ka dhisano federaalka waxaa lagu dhisay nidaam dastuuriya darawan darawatuuba asaas waxa marar baaxtan lagu sigtay soomaali sobreteen lagaa noqdo haddii aan kasoo bixin darawan darawatu waxay ku ammaanan yihiin reer bullaan xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda iyo dadkeeda inay geliyeen nidaamkaas gacan soomaali ku siiyeen kusoo dhaweeyeen madaxdii markaa dowladda federaalka ku meel gaarka sheekh shariif iyo cabdiweli iyo halkaan imaadeen iyo wasiiradoodii inta ay yimaadeen in laga wada shaqeeyey loo badnaaday iyago xoogaa laabashan way iska lahaayeen oo waxay iska jeclaayeen wadhaar maa hadhow laydu dooran waayo xalaysa kurkordiyo hadda kambaala intaan la tago hal sanaha lagu soo daro way iska rageen qaarkood laakiin middaan hadda aan wadno oo kale baanu wadnay doorasho ha la aado oo dastuur ha la sameeyo oo adduunyadan wax tusmo inaan dad nahay wax samayn karo waa samayn waan samaynay maalmahan dowladda federaalka madaxdeedu waxay ku celcelinayeen iyo dadweyne badan dowladdii federaalka waa la ictiraafay meel gaarkii waa laga saaray haddii laga saaray ayaa ka saaray meel gaarki inta hadda xukunku wareegay hal midag lama jiro kay ka saaray qoladii ka saartay baal yaqaan qolada dastuur ku saxeixan qoladii halka shay ku qabatay qolooyinka kale oo sunna wajamaaca iyo galmudug saddex linin oo tfj ka jiray iyagoo hadda meesha kama muuqda waxa weeye dastuurkaasu looma samaynayaa waxaa loo sameeyey soomaali intii isoo golinaysa kusoo noqoto qaaran ogolayn waa jiraan annagu haddeer qoran mayna waa muqadas midnimo runta aynii sheegay ciddii maanta hadlaysay waa maqlayseen madaxdoodii waxba war xun usii dhiibi mayno haddii soomaali wado fiican loo horseedo oo lays ogolaysiiyo diyaar balma qaybka qaadan haddii lays ogolaysiin kari waayo oo cidda markaas madaxda noqota xagga sare oo dowladda dhexe madaxda ka ah ay dariiqa saxa aadi weyn annaga naftigaya waxbaa noo qoran waxa noo qoranna waa la yaqaan sida hadda wax lagu wadoona raalli kama ahin ictiraafka maraykanka baa loo baahna laakiin soomaaliya lagama qaadin marna dowladnimadeedii iyadoo burbursan bay dowladnimadeedii ahayd golaha ammaanka golaha dhexe oo golaha united nations qaramada midoobay madax tegi jiday safaarada ay joogeen wadamo badan oo shisheeyaa xamar ay ku jireen iyadoo dagaal ka dhacayo baa safaarada bay ka furaayeen yaa dadka been loo sheegay oo lahore waana la ictiraafay wax walba annagaa isyada tuulo kasta annagaa u magacaabayna maamul iyo gubernatoore iyo degmo dadkaa magacaabanaya iyagaa dooranaya haddeerba inagu inagoo isoo gool oo dastuur leh degmooyinka miyaan u magacawna anagu maamulada degmooyinka ma magacaawna waa la dhex geeya wasaaradda arrimaha gudaha tagtaan ay yihaahdaan communitig ay isu timaado xubnahaasaa leedahay soo magacowda annagu waa ina muraaqabaynayna sharcigaanu ku fiirinaynaa kriteriyadaanu ku eegaynaa meyarkii doorta ku-xigeenkii joogta guddigii joogtada doosu saas maa haddana kor baan usii kacnay waxaan ihi xasaab badan baanu ka qayb galnay awal mutayadii keliya meesha joogtay ahay haddana waxaan ihi bal xisbigii naga adkaaday ha yimaado haddii degmooyinka lagu kala adkaan waayo wixii sunow dhooba isku biirbiiraya coalition waxa la yihahdaa jira isbaxay qabaailku waa leeyihiin baho iyo waxaas arkala marka qaar bahaas waa wax isbahaystay moogta xoolaha muruqa tuujisay oo nidaamka qabeliga ku tuujisay baa laysu gaashaan buursanaya mamnuuc maah laakiin in la xadgudba maaha dadkeena xuquuqda lagu abuuro marka way jiraya ma jirayso in lagu tunto dastuurka annana aanu iska eeganayno ma jirayso annagu diyaar baan u nahay dowladda federaalka ku meel gaarka dowladda federaalka adda ku meel gaar maa dastuurkaa ku meel gaara inaanu waxa soomaaliya maslaxadeeda kaga shaqayno laakiin inay iyadu tidhaahdo anaan waxba samaynaya laga yeeli maayo annaguna
في يلمين أدون كنا في يلمين سبالنا في يلمين فلو إنك يجب هذا تشد الدنيا هذا أنا أقول مليين قال يا خاص باين قائد سنة لما أورمين لكن واحد نجد حياة كيشين بل واحد كله ولا شوي بها الدورة الله نجد حياة جلال كنيمو تناسي قرابة وعلى مذيهاي واسفقته وعلى شوي الحجراء قال الله يكمل حقا واجوغان إن جاي عقد سين جسوا على كلو وذبني هاي مركب بلانا قهرته قهرته حاير على رمادو حاير وضد حامد سيدو كلا سهريا بالله كلا قادة قهرته أنه خلاف تيه لان ميل دقنو حتى أن هذا لو يسكسوا سعودان لانا قهرته ميل إسلاق دقنو أما إسلاق قهري أما كيشيني أما سوماليك هو أكبير أما لو يسكسوا كلا بيسكسوا لكن ميلا لكن ما لها المصلحة هي اللي تجمع يوم مصلحة هي اللي شوية مالي ديار بارونها مصلحة واحد انه غطوبة انا عم نقول ارين داس غوصة على لقاح الريبو وانا يكون ديري لكن مناسبة لها انا وكالي ويكون عبونتا يوحي جدا ذاك اللي هو بياشي انا كل على ذنبي انا طعبا يمين السلام عليكم ورحمة الله حركات كلا سعودتين و RBC Radio rahareb.com